هل دورك بلشدة بنتل أنا قيبة كم إذا هي أجر وما أنت وح الله قصة من دقيقة دبو إيجس لو قصة معنا يعطب كم إذا دستور كفدرال كين الصومالية كاس أو سجارة وها الله يحقوق أساسية هي واجبات كمواطنين تاع وركن وحينا هسا سويس قاعدة وزارة عدالة أرمها الدين تي دستور كدولد بنتلان حرون تي ذا مجلد الجروية يا لغو قبطي كلهم قصة أبسن سيدي بالشدة اللغة تلقل لها دبو إيجس لغو سمينا يعطب كالباد يا دستور كمال جار كاي سوماليا كاسو كهد ليا حقوق دا أساسيا يا واجبات كموادن كصوماليات قدقة دولد فدرال كصوماليا وقابل سن دبو إيجس تدستور كايا نوان سوق بقبيي دبو إيجس تدستور كدلكا waxa ayna u gudbiyeen dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya si ay uga soo talo bixiyaan shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha Puntland bulshada rayidka haweenka iyo wax garadka wasiir dawladaha wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdi Rooble oo ugu horeyn ka warbixiyay ujeedada kulankan shirkan wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay in aanu ku iftiimino xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka reer Puntland ama muwaadinka Soomaaliyeed uu dastuurka ku leeyahay rag iyo dumarba waxaad ogaataan horta xuquuqda aasaasiga ah Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayaa meel saaray markii horeba dastuurku wuxuu qeexayaa oo cadeynaya in qof kasta oo muwaadin ah oo reer Puntland ah uu xuquuq aasaasi ah ku leeyahay dalka iyo dadka intaba dastuurkeenu xuquuqaya oo cadeynaya oo si cad u sheegaya in loo sameeyo xuquuqda aasaasiga ah rag iyo dumarba wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka dawladda Puntland Cawir Sheekh Xamuud oo shirka furay ayaa ka sheekeyay xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo waajibaadkiisa isagoo dumarka ugu baaqay inay talo ku yeeshaan dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya runtii aad baan u faraxsanahay shirkan maanta inuu qabsoomo waarin aanu wax badan raadinayno kuwa kale oo dhamaan insha Allah way noo socon doonaan dowrar aanu wadbaarba marka intaana shirka inoo furin noqdo inaan wax yar ka iraado saaqtiin Soomaaliya waxay leedahay constitution ku meel gaar ah shirkaani waxa asaas u ah maanta halkaan isugu nimi haweenka doorkooda iyo rightskooda iyo annagoo u baahan waxyaabaha dumarku ay soo jeedinayaan oo u baahan in miiska la soo saaro anoo wasaaraddii leed garaynaya waxa naga saaran mas'uuliyad weyn sidii aan wax uga qaban lahayn constitution-ka Soomaaliya ee ku meel gaarka ah dhinac kasta haddii ay tahay saa uga shaqayn lahayn ku meel gaarnimada in laga saaro iyo haddii ay tahay annaga our own review in aan ku sameeyno constitution-ki wala socota dawladda federaalka gudiyada kala duwan ee saddexda ah review-gi way soo dhameystireen laakiin ana wax seega kuma lahayn Puntland meelaha qaar kood way noo soo gudbiyeen haday soo gudbeen anaguna waxaan bilownay wasaarad ahaan in anaguna review-ga yagi aan galno maadaama marka review-ga anagu aan ku jirno wasaarad ahaan gaar ahaan dumarka idinkana waxaan idin ka rabnaa maxaa tala ah maxaa soo jeedina aad rabtaa inaad ku darsataani marka anagu review-ga sameynayna maaha wasaaradda kaliya waxaan isugu yareynaa dhammaan entire segment-iga oo civil society-ga bulshada oo kala duwan aqoonyahannada ku jireen ragga siyaasinta ku jireen qaanun yahanaha ku jireen culimada diinku ku jireen oo meyn u ah suweys kacayte warbaahinta dawladda garow